أنتن وأنا هناك سورة قيب قلني برامج كان طبعا قابل ديسا يو موضوع حدا سورة ويهو سوشة وطفان الأحرار أها وحكوي ماضي مركي عن سومالي أكشن نتوك مؤسسة أصل كيدي لو أساسي بري كوفيد 19 كان تدك نقص قبنا أي أهيد صندوقي لوغو أرورين أي إن أكسجين لوغو إيبيو أو ساو يستغنى أو سمفال أها aya ila hadduuna dhaafiyay arintii ayada ahayd covid 19 ki xogaa dadkan si caadi iska noqdeen ya badbaadi naf halkaas aad arkaysaan halku dhigno waxa jirtay bergi oo covid ka badbaadi nafti ayaa oo dadkan naqas ku dhagaay ayaa waxaan aragnay markii hore qof qof ayuu ugu dhagaayay ummadan oo reer falastiin la yiraahdo oo qasa joogta oo naqaskii uu ku dhagan yahay laguna dhajiyay markaas waxaan ahay badbaadi nafti oo meel kale ka dilaacday ayaa taaganay aanu istaagno inaan badbaadino naftaasi reer falastiin ee dhibaatada ay hayso halkaas ayaa fikradda ay ka soo bilaabantay wax ururinta waxaa jirtay marka sadmadii ama jugtii hore ay ugu dhacday dadku way wareereen in meesha wax la gaarsiin karo dadka maskaxdooda way soo qaban weysay qof kastana su-aasha ku taagana waxay ahayd halkaasee lagu gaari karaa markaasaa iqtixaan maqli jirtay qur-aanka suu ilaahay yidhi falaqtaxama alcaqaba وما أدراك ما العقبة فك الرقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة واحد ليك اقتحام فالاقتحام العقبة أيان سمايني وحوغا أيان شعب يسومال كاروريني أيا وحان كاقا يبقلني برنامج الدياريين قولها غير فلسطين علماء ضوضة هي ائتلاف كأيلوي هنا ائتلاف العالمي لنصرة الأقصى أو القدس أو وفلسطين oo isugu yeereen bal qofkii kasoo qayb geli kara magaca loo bixiyay aad arkaysaana waxaa la yiraahdaa tuufaan al axraar al axraar macnaheedu waxay tahay qofka ilaahay keliya ka cabsada waa la ogol yahay inuu kasoo qayb galo laakiin qofkii addoomaha ka cabsanaya inuu iska joogaa u roon maxaa yeelay weli muuna xoroobin waana si qur-aanku tilmaamayo falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya ayaa dhacday cabsi badan ayaa caalamkii ka dhacday laakiin cabsidii waxaa jebiyey reer falastiin oo sumuud aada u adag muujiyey iyo caalamul islaami shucuubta oo runtii ayagana yacni garab istaag aada u muujiyeen markii laysu yimi duufaan alaxraar oo ka dhacay istanbul aniga iyo culimaa oo wakiil idinka ahayd oo akhyaar iyo doctoora ayaa meesha tagnay waana ka qayb galnay duufaan alaxraar oo istanbul ka qabsoomay dad badan oo caalam islaami ka kala yimidna way isugu yimaadeen waxaana looga hadlayay sidii loo kaalmayn lahaa shacbigaas reer falastiin ee dhibaatada ay haysato qolo walbana wixii ay heli kartay ayay la soo shirtagtay oo ay meesha keentay bilow maadaama ay ahayd oo dadku ay qabeen raayi ah horta si lagu gaari karaa intii adugu ilaahay waafajiyey wixii ay noo keeneen ayaan la shirtagnay meelo kalena waan ka sheegnay markii shirka lasoo istaagay annaga ooto intaan haysan waxoogaa ay nala yar tahay laakiin haddana aaminsan dirhamun waaxid dirhamun sabaqa 100,000 dirham yacni qof laba shilin haysta oo mid bixiyey waxba muuna reebanin nin malaayiin haysta oo 100 kun ka bixiyeyna malaayiin kale ayaa u haraysa marka halkaas ayuu taagan aayadda hadda uu sheekhu ugu firaaya alcaalamiina ay ku jirta wayuufiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayaan meesha la tagnay waxaa jidka noo furay oo na dhiirigeliyey reer lubnaan oo iyo waxaan wadnaa un bixinaynaa 27,000 oo dollar markaasaan dhiirina waxaan dhahnay soomaaliya nahay innagan aan ku dhawaaqno tabaruceena sheekh maxamed cabdulbaari hadda inala fadhay ayaa noogu dhawaaqay markaasu yidhi anaga haddaan nahay shacabka soomaali waxaan wadnaa odin dhiibaynaa 70,000 oo dollar marka 27,000 markii 70,000 la yidhaahdo halkaasi waa xoogaa baan gool ka haynaa laakiin markaan haddana isa sii wareysanay oo shirar gaar ayaan galnay qolo la yidhaahdo muritaniya waddankan muritaniya la yidhaahdo oo hadday inaga linoo fiiriyo inaga yar haddii si loo fiiriyana aanay inaga dhaqaalo fiicnayn ayaa iswadaysanay maalinku bilowday dagaalkaas ilaa maanta ay keeneen yaa waxay marayeen inay dufcaad u keeneen lacag dhan 10 milyan oo dollar marka haddana markaan higsi ka dhiganaynay 5 milyan oo dollar dad ay la badnayd waxaan ogaanayba inay muritaniya naga badan tahayba hadda marka waa dhiirinaynaaba 5 kun ee 5 milyan waxa nala tahayba hadday muritaniya 10 bixiyeen innaga maxaan bixin karnaa oo inaga yar oo inaga dhaqaalo badnayn laakiin waxay khatar ku yihiin oon ka faa'idaysan waxay yidhahdeen annaga tobankaas milyan kusoo ururinay horta waxaa ugu badan ina waxa wax bixiyay gabdhaha muritaniyaadka ah yaa iska dhaaf wax kale iyo dahab iyo intay dhaafeen yaa nimankoodii waxay ku qabteen waxay yidhahdeen meherkii aan kugu lahaa
مؤجل كذا كذا سينزور ايجيبت ما انت عم بعنا ميركي يسي ميركي ترى يسوي ضروري يا مركب مركز يغزى وقت يا قن مركب قبل ما ميركو دي بحنا يا جاري كره مركب حلا جاري هذا مركب إننا جانا حكي إن يا وين كان من هالسوق تمنا شن تحس مليون سنة أكو جاري لهين خبرتك لو بحكي أنا بحيرة محن سميني خيرها أما قبائلك أيام ترتنسيني وخير كتر تنسيني شيران قبر هنا ريه بلا ما انت كان بين كان اسكال علينا ما انت انت انا ماشي في الدادير خير لقي لها واحد لعقه او جيب كهري لها مجري كل واحد لي راه يهبل يعني كبدين مره كسو فكر مستقبلك ان ايد الجوجل شاس تجينا لا يابايه وضياش دقن كان انت الله فرسنا انا هذا له جاميه وريرها نو بلميها وغزه سنه غير مستاق لهين كس وفي ذلك فليتنافس المتنافسون معايره وح كلا لو ترتما لكن خير كان لو ترتبوا اي ايضا بجرتها لكن ان شاء الله تعالى برنامج شيخ لو يوصل سعودان تكلم انه هاد لايان وفنا حنا ساس واها كذب مكا وداس اي فرنتي او اعلامك او بحي حتى انا مثل وحنا نقول تلقانا اي تاين انا ورباهنتنا ساس كلها ظلنا وضعنا انت هاسا عن صوصة ما اني اجيكي وصوف رمي كذبنا مخيم الى هذا مخيم الشعب الصومالي في غزة الا اساسه العجة الدينية تدواتهم كون اهيد اي وحي نوقو يسي بحي دهان هل مخيم او بقول قف يعني بقول عائلة او بقول قيس aya lagu taasiisinaya kadib waxaanu soo gudbeen mashruucii iyo asagoo diyaarsan wax walba meeshii wixii lagu qaban lahaa markaas total ku xusku noqday in muxayimka uu ku furmaayo oo kharashaadkiisa hal galiyana si bilaabay noqotee 900 ay ku furmaaya oo ay noo soo gudbiyeen 900 markuu noqdo 700 aan geeynay halkaas 200 aan lagu leeyahay ilaahay ma dhisi 200 hadda idinka keenay leedeen ma dhahay inkaan soo noqday labaatan kun ee ka badan way soo ururtay marka taas ma iska gudeyna laakiin haddana waxaan ku xijisineyna waxa jira barnaamij leh al muaqa walaalaynta qoys falastiini ah iyo qoys soomaali ah ayaa inta abaarta laga baxayo dhibaato laga baxayo ayaa raba in la walaaleeyo oo liyaahdo yaan sidii muhaajiriin iyo ansaar ayay leen ugu furaayeen munaasabad ayay lahaayeen il muhaajiriin ladina ukhruju min diyarin ya aydi kadan bayse waladina tabawu daar wal iman min qablihim muaqa kaas ugu jira in la walaaleeyo halkii caayila waxa ku baxaysa oo taklifadu ay tahay $300 marka qoysku uu ku kooban yahay ugu yaraan shan qof uu ku kooban yahay marka hadii muxayim ama kam 100 qoys ay ku xareysan tahay oo Soomaali ay maal gelinayso qoyskiina taklifadiisu ay tahay $300 bishii waxay noqonaysaa $30,000 marka waxaana kamkeena oo ka dhex muuqanaya qasa oo shacab Soomaaliyeed aan ugu magac daray waxaan shacab Soomaali u dhahanayna waxaan ka boodeynaa yaani waxyaabo badan oo Soomaali laga yaabo inay isku qabsato ama xagga siyaasadda ama xagga gobolada wax noocaas oo kala laakiin hadii la shacab Soomaali ruux ka baxayo af Soomaali ku hadla ma jiro walu wada jira meesha dowlad uu ka joogo marka waa hawl ay Soomaali ku midaysan tahay oo cid ay iska saarta moogi cid ka baxsanaysan jirin oo kaampasi oo shacabka Soomaaliyeed meel uu joogada oo asagu uu leeyahay marka sodonkaas kuna xawma la bishi waan bixin karnaa hadda waxa qorsheyno aan dhahanay balada ciilanka ugu go'deen noqdo bal muddo sanad ah aan sameyno inaan raadino target ka dhan sameyno 7 milyan uu ka yaryahay tabiiban 400,000 ayuu noqonayaa inta la ugu leeyahay iyo sanad wixii uu noqonayaa marka isku wada daro laakiin ma haddi waan ka sii kormari karnaa waan ku dhawaan karnaa waan ka yaraan karnaa laakiin shabada xukuma ma ahan ilaahay weel weyn ayaa lagu bariyaa marka weelka weyn ee 5 milyan waxaan idin ku soo horreeyna waxay tahay weelkaas weyn ee soo buuxisan ee sadaqaduna yaraan male intii aad ka bixisaba way kugu filan tahay midalka ilaahay wuxuu siinay waad aragteen oo ilaahay u leeyahay qofki yaan bixiye midal ladina yinfuquna amwalan fi sabilillah kama tari habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin 100 haba yaani halkii dollar ugu yaraan yaani hadii 7 sunbula oo fi kulli sunbulatin 100 haba ay tahay waa 700 yaani hal dollar hadii todoba lagu dhufto waa 700 $10 yaani hadii lagu dhufto yaani qofka uu bixiyo oo 700 lagu dhufto yaani way si soconaysa almuhim infaqana dadkii fadli u leeyahay barmadan inoo hadlo doonta tuufaan xaraana saas waxa uu xunaa noo furay wada fiican hadana Soomaalidu waxaan aragnay inay deeq siihiin bishaarooyinka soo socda waxa kamid ah gabar Soomaaliyeed oo aan magaceeda yaani aan sheegaynin oo ayda cusub la sheegin ayaa waxay noogu deeqday hadda intaan soo noqday 76 جرام او ذهب و 76 جرام او ذهب او هل قبر ايه يعني مش لبدا قاعد يقول وين انه يكسو وعايا شرفته يا امه الصوماليه يا جيتك انا لو فر يا سيده اي تهي مركا و اسك سو دبدي دونتا و اي سكونيسا باور كو دقاق اي معناه واخا وين انه باور كو بوسجيد وان سو سارني واخا ربا ان باور كاسي لا سو راو وا سيده دوتي دوفانكي او نبي نوح
صومورا إن دكتي يردون تسو يا بوري يركب معنا نلا صوفول وهديك له مرقى زويل ما يسأوي إلى جبل يعصمون من الماء ورصاص ما أهل يركب معنا مرقى طوفان الأقصى طوفان الأحرار طوفان البشرية طوفان المال وهم طوفان سي طوفان كاسي أدوب بتبادو دونتي لوجو بتبايا أو نبي نبي نوح أو لوجو دينايا وحصو صارو هيرات هبطناتو صومالي ديقسيني ولو يقانا هذا وان عرقناي انت عن الجوغني جدك الفرمينة في شرف يا يوم صومالي ولا يهي عنو رجك يعني إنما الشكل يجي بجيرو يعني إنا ماشا سيان أما كل يقولون أما حكيني وينو بلا وحان قبا تاريخنا نجري دونو أو حلقة محنة يا شدائد أو حالي هذا عند الشدائد يظهر الإخوان مركا اللي ابتوضو أيا قفك ولا لك كوع مركا سوصوبحا مركا ولا لك يان فلسطين النهي تاريخنا ويقول ميسا مركا نقل أما تاريخنا نقوش لقال الوالي لقال إلى إذن كيسير مسجد الأقصى أو واقع شعار ماء مركا أن كسو تقن دونه نصر يقال هذا الوضع يعني نايو قفك كسو قيبرا وحكو درسلا كاسا وكفر حدونا ريه دونا قوش وحبان كدري لك هذا اسكفر يسطو إلى يحور وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكون أنفالهم نسأل الله سبحانه وتعالى أن يستخدمنا ولا يستبدلنا اللهم استخدمنا ولا تستبدلنا إلهي إنه نشق على سيستو ونشق إلى يوم ديسانينا إلهي حكم مجالينا إنه نبدل قاتو إلى منكم من مدنين هذا إيش قيسان إسكتا وكوكا عن كان سنة إلهي ساس ما ده إذنك أي شقين يسين إلهي إنه نشرف أيام ديسانينا وما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.